rasabka gobolka sanaag ayaa dhagax dhigay dhisma xarun cusub oo loogu talagalay daaweynta iyo baaritaanka dadka xanuunka dhimirka qaba dhismahan xaruntan cusub oo laga hirgelinayo gudaha cisbitaalka guud ee magaalada ceergabo ayaa waxa maalgelinaya ururka qurbajooga yurub ee dugsi munaasabadda dhagax dhigga dhismahan ayaa waxaa goobjoog ka ah rasabka gobolka sanaag baayirka degmada ceergabo agaasimaha guud ee cisbitaalka wakiilka ururka dhismahan fulinayay iyo mas-uuliyiin kale waxaana ugu horeynba munaasabaddaas dhagax dhigga dhismahaasi ka xogoramay dr cabdilaahi cabdi dalmar oo dhismahan fulinaya oo xusanaya in dhismahan oo ka kooban laba qol iyo barande loogu talagalay baaritaanka iyo daaweynta dadka bukaan socodka ee xanuunka dhimirka qaba isagoo xusinaya in dhismahani uu wax weyn ka tari doono baahidii loo dhisay waxaanu si weyn ugu mahadceliyay doctorku ururka samafalka dhismahan fulinaya ee dugsi waxaa kaloo isaguna munaasabaddaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada ceergabo doctor maxamed axmed carabeyto oo si mug leh uga waramay guud ahaanba xaaladda caafimaad ee gobolka iyo weliba dhibaatooyinka la dariska dadka xanuunka dhimirka qaba waxaanu sheegay doctorku in aanu gobolku lahayn cisbitaal lagu daryeelo dadka xanuunka dhimirka qaba isagoo ka codsadaynaya dhammaanba hay-adaha ka howlgala wax ka qabashada xanuunka dhimirka inay gacan buuxda ka geystaan daaweynta iyo dhismaha cisbitaalka dhimirka isagoo ka warramana sida dadka xanuunka dhimirka qaba ay uga dayacan yihiin suuqyada iyo guryaha lagu hayaba maayorka degmada ceergabo ismaaciil xaaji nuur ayaa isaguna caddeeyey inay bixiyeen dhulkii cisbitaalka dhimirka laga dhisi lahaa balse loo baahan yahay buu yidhi in dowlad hay-adaha samafalka iyo shicibba laga qayb qaato hirgelinta dhismaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada ceergabo si meesha looga saaro buu yidhi dhibaatada haysata dadka la il daran xanuunka dhimirka gebagabadii munaasabaddaasina guddoomiyaha gobolka sanaag aadan diiriye cigaal ayaa halkaasi kasoo hadallo ku wajahan mahadnaq codsi iyo hoga tusaalayn iyo dabeedbaga gobolka gobolka sanaag dadkiisa reer sanaag waxaan ka codsanaynaa usoo jeedinayna annaga dowlad ahaan iyo gobol ahaan diyaar baanu na inaanu ka qayb qaadano hadday dhul tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday wax kastaba tahay annaga dowlad ahaan diyaar baanu na dadweynaha dabeed iyo guri meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaya dad badan oo